waxaan u aragnaa oo aanu tuhunsanahayba in saxaafad badan la askaryeynayo oo la qarameynayo la shaqeynmeyno hayad gaara annaga sirdoonka iyo milatariga iyo booliisku way noo siman yihiin kulankaasina waxaan u aragnaa kulan la khalday saxaafadda xiriirta ee ka qeyb gashay waxay noqotay in warbaahintii la kale xulafaysto oo kolba kulama loo qabto oo kolba hay-ado aanaan wada shaqaynin amba wada shaqayni aana naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyayaashaydii xidhanaya marna odrhanaya kaalay aynu wada shaqaynaah saraynta sharcigu ma aha in qofka ogolaansha la-aan xaruntiisa laga qabto sida oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa ku saxafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto waa qalad in qof bilaaadana gacanta loola tago sharciga in gacanta lagu qaato ma aha weriyaashu waxay waramaan bulshada waxay codo yihiin bulshada محمد يا عبد الملك نهوا حي سجارة وقت ما منا ورياشة حارانا إن قفص إسشر عدرها ليس كحرة إسشر عدرها وشيل وقشرة إن حرية دي سلقة قاعدة قلب كي بانان هينين ومبلد يدي بانان هينين وألابتي يدي كله برفت كابانان هينين ثانو حنورك شرع عدرها كله يقف كله shirkoodan jirayd ee gudaha hargeysa wadajirka ugu qabteen xubnahan saxafiyinta oo ka howlgala gudaha hargeysa ayaa waxay si adag u cambaarayeen xadigga maalintii lix iyo tobnaad maraya ee saxafiyinta kale ah maxamed cabdisheekh ilig iyo sidoo kale cabdimaalig sheekh muuse coldoon oo labadaba ku jira xabsi ku yaal gudaha hargeysa iyadoo haba yaraatay muddadaasi dheera-aan weli la horkeenin maxkamad waxaanay cambaarayeen xadhiggooda iyagoona tilmaamay inuu yahay mid sharci daraha qaabkii loo qabtay iyo sidoo kale maxkamad la-aanta ay dhanka kale ka hadleen kulan saxafiyiinta qaarkood ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada qaarkood kulankan ballaadhan ay isku yimaadeen qeybo kamida warbaahinta ka hawlgasho somalilan gaar ahaana magaalada hargeysa waxaanu kaga hadlaynaa xadigga muddada lix iyo tobanka cisha ku xidhan yahay guddoomiye m m t v maxamed cabdisheekh hilig ka warbaahin ahaan xadhigga waxaanu aragnaa sharci daro laba qodob o owgeed qodobka koowaad markii hore la xidayay in sharci daro loo xidhay

وحن الله إن المركز توه حكود ده لنا قرن ما ذو لكن وحي لجاه الله يو يا عقد لين أما حرق لحي دانا ملا يتعي بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحن وكه الله لنا حرق لبض الصحف في أي وين قدوميها إم إم في محمد عبد الشيخ إليك يوريه عبد مالك موسى عرضان إليك وحس الشرع درع لوجا قبتي إنه ستيشن كيسة هي إيه حرونتي سوربه هنا سوق وليبا الشقدي سوق دنيا هل كعبد مالك موسى عرضان الله جسوا قبل كتقدر nlabada a labada xadhigba looma marin sifo sharciya waa xarhig sharci darro ah ilig waxaa u dheer in xaruntiisa la burburiyay qalabkiisii la qaatay nwaxa ka mid a weliba maxamed ander oo isagu ka mida wariyeyaasha m m t v oo aynu arkayn in muuqaalkii lasoo baahiyey dhirbaaxadii ku dhacaysay markii la xidhayay wariye kasta oo la xida oo somalilanda ma jiro wariye loosoo maray sifa sharciya ilig iyo coldoon maanta waxay xidhan yihiin muddo lix iyo toban cishaa ciidimay horkeenin maxkamad maxkamadii rayidka da lagu talagalay haddii ay qalad leeyihiin tiraad ald baad leeyii haddi aanay qald laayna fasii lahayd lama horkeenin cadaaladdaray ku xidhan yihiin markii kooaadna maaha wariyo kasta oo lanaga xidhaan waa cayna alkulanka waaan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhiga inaanu nidhaahno weer ka jooga oo raggaa wariyeyaasha dalkooda wuxuu qabanayay halkan ku dhaqmay ku dhashay warbaahinta ka bilaabay waayo araga ku a usoo celiya oriyadoodii wariyeyaaa yaa la nabcaysiin dalkooda wariyeyaaha dalkooda yaa nabcaysiin ilig iyo cabdimaali waxaanulen orriyadooda haloo soo celiyo dhowr jeer hore waa laga hadlay ilaa inta ay xian yn waanu hadlaynaa aamusimayno waayo waa qayb warbaahintaydii kamid a warbaahintu maaha labadanoo keliya qaar horaa la xia labadanaala ia qaar dambaa la xii doonaa dabada isku wada hayaa iyadoo warbaahintaasi naga xidhan tahay oo labadaa inay naga xidhan yihiin haddana waxay noqotay in warbaahintii lakale xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hayado aanaa wada shaqayni amba wadashaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyyaasheydi xidhanaya marna odhanaya kaalay anu wada shaqayn taasoo kale anagu aan caambaaraynaynaa anagu dawladda wada shaqayn baanu leenahay laakiin haayad iyadu dadka qaqabanaysa iyo saxaafadii oo iyadu baadis ku jirta oo dadka waxuu soo tabinaysa oo ka maatida ah iyo ka aan hadli karin iyo ka dhibaato tabanaysa muxuu haye dhibaatadeeda soo gudbinaysa ma aha in haddana inta qol lagu xidho layidhaahdo waynu wada shaqeynaynaa i hahadlina waynu cambaaraynaynaa xadhigga ilig ilig ma aha markii koowaada la xido cabdimaaligna maaha markii koobaada la xidho waxaanu leenahay raggaasi waa rag waaya araga waa rag wadankooda wuxuu qabtay waa rag hadalkoodu meel dheer gaadho waar ka daayo oo raggaa xurriyadooda usoo celiya haddii aad dembi ku haysaana geeya maxkamada rayidka ah waxaan halkan aanu ka cambaarayneynaa oo aanu leenahay waxaa socdaa waa wax sharciga iyo dastuurka somalilan kasoo horjeeda xadhigga loo geystay guddoomiyaha m m t v maxamed cabdisheekh ilig oo imika muddo ku dhow toddobi iyo toban maalmood xidhan isla markaana waktigii sharcigu ogolaa inuu xidhnaado ama maxkamad la horgeeyo aan ilaa imika la horgeynin waxa ayaan daro ah in somalilan dastuurkeedu wuxuu dhigayo iyo waxa socdaa ay yihiin wax aada iskaga soo hor jeeda oo aan iswaafaqayn sharci darro iyo dastuur jabin weynna ah maadaama oo markii hore qaabkii loo qabtay ay ahayd qaab aan sharciga waafaqsanayn oo waaran iyo ogolaansho maxkamadeed aan lagu soo gelin xarunta m m t v isla markaana laga dhex qabtay ilig oo barnaamij toose ku jira shaqadiisana gudanaya sidoo kalena wariyaashii joogay oo andar ka mid ahaa tacaddi <mimitation> loo geystay gacan qaadna loo geystay in waxaaso dhama ahaayeen waxyaabo ugubka ah somalilan oo dastuurka iyo xerarka somaliland ka soo horjeeda arrintaasi waa midaanu aad u cambaarayneyno waxaanu leenahay hay-adaha sharcida hay-adaha sharci dejinta hadday yihiin golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hay-adaha kale ee dhinaca sha sharci ka shaqeeya dhammaantood waa in ay isgarab taagaan waxyaabaha sharci darrada waa inay kasoo horjeestaan waxyaabaha sharci darada ah ee socda isla markaana ay u doodaan xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay maxamed cabdisheekh ilig iyo cabdimalik muuse coldoon oo ilaa imika aan maxkamad rasmi ah la horkeenin arrimahaasoo dhami waxay muujinayaan inay kasoo horjeedaan waxyaabihii lix sano ka hor xisbiga kulmiya uu ka ololeynayay ey ahayd sarraynta sharciga sarraynta sharcigu ma aha in qofka ogolaansho la-aan xaruntiisa lagaga qabto sida oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa saxafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto dhammaan fal alkaasi waanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay muddo kabadan laba wiig ayay ilaa imika sharci daro ku xidhan yihiin maxkamad lahorkeenayna aanay jirin waxanu lenahy hadii dembi lagu haysto waa in maxkamadda shacabka la horkeenaa oo wixii caddaymaana la dedejiyaa arintooda haddii wax dembiga lagu haysto laakiin tallaabo kasta oo arrimahaasi ka soo hor jeeda waa wax qanuunka dalka kasoo horjeeda oo sharci daro ah aanan halkan ka cambaarayno hadaanu nahay saxafiyiinta somalilan waxaanu leenahay waa in arintaasi si deg deg ah wax looga qabtaa bismi illahi raxmaan raxiim waxaan maanta halkan isugu nimi waanu ka hadlaynaa guddoomiyaha xaiga guddoomiyaha m f t v maxamed cabdisheekh oo sifo sharci daraa ku xihan markii horena sifa sharcidaraa lagu xiay oo aan loosoo marin nidaamka caadiga ee ka jira dalka maxamed cabdisheh wuxuu xidhan yahay lix iyo toban cisho isagoo markii horena si sharci daraa lagu soo qabtay lix iyo tobankaa cisho oo ay maanta ku jirto ma jirto wax maxkamado lahorkeenay n xukuumadda somaliland iyo cid kastoo ay qusayso xadrhigga maxamed ilig in waxaan ka codsanaynaa in lahor keeno maxakamadda shacabka ee u xaq u leeya haddii dembi lagu haysto in la keeno faylkiisa waxa weeyaan waxaa xaaraana in qof ssi sharci daraa la iskaga xidho in si sharcidaraa ujee agu jiro in xoriyaddiisii laga qaado qofku waxa weyaan dhalinyaroa oo labaatan sanadood dalka ugusoo shaqeynay duruufo badan oo haysta haddana maanta mark cagihiisa isku taagay in layidhaahdo labadaada lagood kma soconso taasan anag arag qof oriyadiisi laga qaady waxaan aragnaa qof layii ma socon kartid yni waayn waa maalintaluguhiis isku taag inlayhd ma soco karti ay rgina arci daro tahay waxaanu halkan unimid inaanu cambaarayno xadiga xagdaradaah ee lagula kacay قدوميها <applause> تلفيشن كام محمد إليك يسيدو كلي وريي عالدون او يساقنا مقالة برعولة صحيح لي ارقنا حاري قاسي لبدو بينا يهين سفشار الدراع وارن لو مسو قوسن لبدو دبو حالوغو قبصدي سفا عن ندام كدولة لدمو يتستور كدل كبال مرسن إليك حرونتي سايا لغو سويرري وعلى قبطي وعلى حري waa qof muwadina oo ganacsi buu sameeyey cambeny dad buu shaqaalaysiiyey imkaniyaadka xarun warbaahinad looga baahan yahay oo intaba dhaqaale ay kaga baxaan buu sameeyey waa nin dhalinyara waxay ahayd qofku ma baxsanayo in warqad waareno loogeeyo u iman karaa maxkamadaha laakinse in la weeraro la qabto sidii qof dedambiyo waa weyn galay in gurya loogu dhaco waa qalad sidoo kale coldoon burco in lagu soo xido oo uh, hargeyso toos loo keeno nidaamka dawladnimada qiyamka bilaadanka e, baalmarsanta waalidkii oo magaaladaasi jooga saldhig baa jira xabsi baa jira wax kastoo maxkamadaa jira in burco lagu daaya ahayd laakin waxaan u aragnaa in ay danaynayso dawladdu kiiska codoona sidoo kale jirdil e, baa jira andar loo geystay aynu sidayn muuqaalada ka arkaynay waa kiisaska aan duugoobin waa qalad in qof bilaadana gacanta loola tago sharciga in gacanta lagu qaato maaha waa in sharciga la ilaaliyaa dowladnimada iyo dastuurka dalka waxaynu dhigannay waa in la xaq dhowraa welina ilig maxkamadaha ciidamada la geeyey waa qalad lama geeyn karo hal mar baa qofka la geeyaa maxkamadaha ciidamada ومركا كيس وضرهاد لقالو وقف عيداني كترو قف كاسا كاود بدنو جيا لا كيسي هدو شعبية هاي لمجيو يمحكم ده عيدا مضا واذ أركيسي عيبتي كان عضاي إن لي يدي محايتو يمحكم ده ريدك جيا عيبا يكوت هاي عيدي جيسينا ولي ألانكا ما انت دور يطمن عشو والليح يطمن عشان فلايا أيو حرين محكم ده ريدك بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ما انت عنوغو كميدا قيب كميدا ورباهين تا كنو المجرد هرقيسا waxanu isugu nimi kulan aanu kaga hadlayno xarigga loo geystay gudoomiyaha telefishnka m m t v maxamed edig n runahaantii muddo dhowr iyo toban cishaa ayaa uu weli xorriyaddiisa leeyahay guddoomiyuhu waxaanu cambaaraynaynaa inaan weli wax tallaabo ah oo xorriyaddiisa loogu soo celinayo aanay weli qaadin xukuumaddu waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddiisa si deg degah loogu soo celiyo ruahaantii somalia

oo aynu ognahay in bisa gudaheed ag xida somalilan san suuf o kala duwan waxaan aadu cambaar hada xidan gudoomiyii tlefisnka mmtv maamed cabdi shekh ilig oo isagoo hawlsao ku jira xaruntiisa laga dhexqabtay qalabki tlefisnk la urursaday nidamnida rt aaaasi muqaaaaaag akgaldqm sid burcadal si alab wkaoo duubtay aritaaswaanu cambaarena sidoo kale waxaanu cambaarenaa xarigga lagula kacay wariye samafale cabdimalik muuse coldon oo isagana laga soo qabtay magaalada burco suxufiyintaasi oo iminka ku xidhan magaalada hargeysa muddo toddobiyo toban casha ah aan yidhaahdo lix iyo toban maalmood iyo toddobiyo toban habeen waxaanu leenahay xarigu xalmaaha haddii aan dub ugu noqdo labadaasi suxufiyi muddada ay xidhnaayeen lama horkeenin wax maxkamad bulsho ah ilig waxa la hor keenay maxkamadda militariga

waxa maxkamada loga mereysanaya anaguma garannsid al aaaa in saxaafadi lafteed loosoo dhigtay oo warbaahint lakala qaybinyo oo qeyb kala duan loola fadisanayo oo raggii dembiga iyo unuubta y taayad geystay warbaint int yeedhaan yhotelola gellala adwaaqe laga dalbanayo arinta aaranbaa argn raaaaag qari dibatooyina jira

qalabkeygii baanan haynin oo mobiladaydii baanan haynin oo alaabtaydi kale brevitka baanan haynin taana waxaanu aragnaa sharci daro kale iyo gaf kale ayaanu aragnaa waxaan leenaa hayndaabka sharciga lagu soo noqdo maanta wax halkan skuolka ay keenay waxa weeyaan anagoo kamida qaar kamid ah warbaahinta magaalada hargeysa waxa weeyaan xariga walaalahayo saaxiibadayo ecabdimalik muuse sheekh coldoon iyo weli maxamed cabdisheekh oo lix iyo toban cisho muddo maanta laga joogo eku xidran magaalada hargeysa islamarkaana ku xian sifa sharci daraa wariyaash waxa waramaan bulshada waxay codo yihiin bulshada maxamed iyo cabdimaalin waay si gaara uga tilmaamy wariyaasha dadka sida gaarka caawiya maamed muddooyink ugudabesoclks dadbadan bu noloshoodwaabedel caafimaaddar badan wadajisoo bandhigay coldoonna waabanukawarhana waa samafale dad badan buu noloshooda bedelay labadaa wariye oo ku suntan inayihiin samafalayaal bulsho aya waasi sarci dara gu xulan yihiin magaalada hargeysa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo qeybaha sharcigaba in labada nin wariyaasha lahorkeeno sharciga islamarkaana ay cadaalad helaan because iminka waxay kuxidan yihiin cadaalad daro maxkamad lama horgeynrada lix iy toban cisha la yska haystaa intaasoo saacadood bay xoriyadoodi maqan tahay dad bay leeyiin eheley leeyiin dad baa ku xidhnaa iminka dadki shacabka waxay raadinayaan waa nimankan lagu xidhay waxay ubahanyihin xog dadki wax looga waramo anaguna ma odhan karno dee warba kama hayno oo nimanka meel bay ka xulan yihin cadaalad daray ka xulan yihin waxaan rajaynayaa inay maxamed iyo cabdimaalig bayi helaan cadaalad isla markaana sharciga la hor keeno haddii wax lagu hayo haddii kalena xuriyadoodi loo soo celiyo